assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkayagii idin soo gaaraba halkaa naga dhegeysanaysaan waa warbaahinta ctdhibcer f m megahartis halkaa baraha bulshada aad naga daawanaysaan onlineka baraha bulshada aynu ku leenahay ee city f m somali com kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city waxaana idin daadihin doona anigoo ah sahre cabdixuseen saharowdane dhanka kaamirada waxaan ka qaabeyn doona waa yuusuf abuubakar ibraahim dhanka farsamada waa mahad muuse mahdi mahad arkey mar kale iyo waa barnaamijkii salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 f m mega artis sidaad ogtaanba dhegeystayaal barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaa waa warqado hambalyo aroos iyo weliba dhalasho isugu jira sidoo kale salaan dadka hawada isugu marsiinayo dhanka whatsappka iyo sidoo kale fariimaha cadiga nagula soo diri karo iyo sidoo kale waxay si toos ah dhegeystayaasheena nagala soo qayb qaadan karaan leenka idaacadda 61 halkaa ay fariin qoraleed noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 2 7 7 barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city iyo waa mar kale barnaamijkeenii waa tahay dhegeystayaal halkaa naga dhegeysanaysaan waa warbaahinta city 89.9 f m megahertz ayaad naga dhegeysanaysaan waa mar kale barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city dhegeystayaasheena waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 2 7 3 sidoo kale waxa ay farin qoraalad noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 2 7 7 barnaamijkan waa barnaamijkiinii salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 f m megahertz dhegeystayaasheena fariimaha dhanka whatsappka noogu soo diray haddii aan fariimahoodu eega dhegeystahani waxa uu leeyahay assalaamu calaykum waan idiin salaamay daadiyayaasha barnaamijka salaamaha waa magacaygu waa cabdirashiid waxaan joogaa buu yiri magaalada muqdisho caasimada dalka waxaan rabaa inaan halkani ka salaamo dad igu qaali ah sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan aabahay macaan iyo sidoo kale asxaabtayda meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin city horumar wacan ayaan idin rajeynayaa waa mahadsantaha dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaya waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijka salaamaha haddii aan ku soo socdo fariimaha iyo dhanka whatsappka dhegeystahan waxa uu yidhi assalaamu calaykum bahda city waan idiin salaamay gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed oo loo yaqaano buu yiri maamaanka waxaan joogaa buu yiri xaafadda hantwadaag waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano waa mahadsantaha dhegeystay sida wacan aad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaya weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city dhegeystaha leenka ku jira halo asalaamu calaykum soo dhawo walaal magacii halkaa joogto wacalaykum assalaam walaal magacaagii halkaa joogto xaafadda kulmi sidee loogu dhegeysanayaa barnaamijka galabta waa tahay yaa salaamaysaa uno waa mahadsantaha huno sida wacan aad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaya salaanta ay islaantayna mid lamid ah ayaan hawada ku soo marsiinaya weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha haddii aan ku sii socdo dhanka iyo fariimaha whatsappka dhegeystahani waxa uu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu yidhi magacaygu waa najmo waxaan joogaa betri magaalada muqdisho gaar ahaan degmada wadajir waxaan halkan ka salaamayaa betri inta itaqaani intaan aqoonin bahda city waan idin salaamayaa waxaan rabaa inaan halkan betri salaan qaas ah ugu diro may saaxiibkayga mylof nolosheyda iyo sidoo kale betri iyo sidoo kale saaxiibadayda igu qaaliga ah ramla betri waa mahadsantahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa weli waxaad la socotaan oo aad dhegeysanaysaan waa warbaahinta city 89.9 f m megahertz barnaamijka salaamaha ayaad nala socotaan dhegeystayaasheen jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan leenka idaacadda waa 61 2 7 7
dhegeystaha fariintaa soo diray, haddii aan fariintiisu weego dhegeystaan, waxa uu yiri: asalaamu calaykum, magacaygu waa saafi baytri, waxaan joogaa xaafadda hantawadaag. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha City FM, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda igu qaaliga ah iyo sidoo kale inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Qaas ahaan waxaan u salaamayaa baytri macaankayga marna nolosheyda maxamed. Waa mahadsantahay dhegeystay, sidoo aan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa. Fariinta xigta ee gacanteeda ku jirta, haddii aan eega dhegeystaan, waxa uu yidhi: asalaamu calaykum, waa salaamantihiin inta studiyaha ku sugan, waynu kaa gudoonay. Magacaygu waa Muhaajir oo loo yaqaano Maanka Cadde, buu yiri. Waxaan joogaa, buu yiri, xaafadda Hantuudaag, gaar ahaan Laanta Kulmis. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, jumca wanaagsan. Waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa, buu yiri, may saaxiibadayda igu qaaliga ah ee nafteeda qaaliladan. Buu ka wadaan umalaynayaa dhegeystahaasi. Waa mahadsantahay dhegeystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijka Salaamaha Jimcaha ee warbaahinta City 89.9 FM megahertz ayaad naga maqlaysaan. dhegeystaha xiga ee fariinta soo diray, haddii aan fariintiisu weego dhegeystahan, wuxuu yiri: magacaygu waa Najaad, waxaan joogaa baytri xaafadda Hantawadaag. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo hooyaday macaan, aabahay macaan, iyo sidoo kale asxaabteeda oo kale ah baytri Asmo, iyo sidoo kale Maryamo, iyo sidoo kale baytri Fartuun, iyo sidoo kale dad kale oo aan halkan ku koobi karin. Waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah, wuuna isgaranayaaye. Bye bye City, galab wanaagsan. Waa mahadsantahay dhegeystay, sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Halkaan nagala socotaan warbaahinta City 89.9 FM megahertz. Laanka idaacaddu waa 61-23-23 halkaas farmalaad noogu soo beegsan kartaan. Waa eber 6-7-4-18-7-7 barnaamijkan waa barnaamijka Salaamaha Jimcaha. hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijka Salaamaha Jimcaha ee warbaahinta City 89.9 FM megahertz ayaad naga dhegeysanaysaan. dhegeystayaashana jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan, leenka idaacaddu waa 61-23-23 halka ay farm qoraad noogu soo beegsan karaan. Waa eber 6-7-4-18-7-7 barnaamijkan waa barnaamijkii Salaamaha Jimcaha. dhegeystayaasheena fariimaha whatsappka, haddii aan dib ugu laabto dhegeystahan, waxa uu yiri: asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaliime Xilkas Baytri, waxaan joogaa xaafadda Hantawadaag. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, iyo sidoo kale bahda City FM waan salaamayaa. waxaan si qaas ah halkan uga salaamayaa Baytri Saki Soomaali Nolo Baytri. waa mahadsantahay dhegeystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa. weli waxaad dhegeysanaysaan oo aad daawanaysaan waa warbaahinta City 89.9 FM megahertz, halka aad baraha bulshada online-keena cityfmsomali.com aad ka daawanaysaan. dhegeystahan wuxuu yidhi: asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo, joogta xaafadda Hantawadaag. waxaan halkan ka salaamayaa Baytri ummadda itaqaana, iyo sidoo kale gaar ahaan bahda aan iskulu jirna Baytri waxbarashada, iyagana dhammaan waan salaamayaa. sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadayda aanan kala qaadqaadaynin, iyo sidoo kale hooyaday macaan, aabahay macaan, iyo walaalahayga meel walba ay joogaan waan salaamayaa. jimco wanaagsan, City FM galab wanaagsan. waa mahadsantahay dhegeystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. weli waxaad dhegeysanaysaan waa warbaahinta City 89.9 FM megahertz, fariinta kale ee gacanteeda ku jirta. haddii aan eega dhegeystahan, waxa uu yidhi: asalaamu calaykum, waan idiin salaamay dhammaan inta ku sugan istuudiyaha. waxaan halkan ka salaamayaa itaqaani intaan aqoonin, sidoo kale hooyaday macaan, aabahay macaan, walaalahayga, iyo dhammaan inta muuqayga taqaana. waa mahadsantahay dhegeystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo xiriirtayna waan kaga mahadcelinayaa. dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa warbaahinta City, leenka idaacaddu waa 61-23-23 halkaas farmoraal noogu soo beegsan kartaan. waa eber 6-7-4-18-7-7
أفرتني لو تبني زدي صدني طلا برام مش كنوا برام مش كيني سلامة هجمعة هاي أوربان هنتا ستي سدتن إسجالنا دي بإبر إف إم ميجا هرتز وأنا ما دعستا حاجة فرينتا صوت دري هدي أن فرينتي سو ويجو دعستا نوح ويري سلام عليكم وانيدين سلام ميدا ديا شبرام مش كا وانك أقدون بلين هاي دعستا مجعجو حويري وفرحان عدي وحن جوجا حافظة كل مس وحن ربا إن هل كان كسلام ودمان ومد سوماليك سدوك لو حن هل كان كسلام يا بعد عن سكول كان هاي سدوك لو بعد إسبورتس كا عن سكول جروب كان هاي سدوك لو حن هل كان كسلام يا والدين تيده دل يدبت ميل والبيع جوجا وحن هل كان سقاسة وسلام يا بيريه يدي معان وما سنت هاي دقيست سدوك روح لبدن أبرام مش كان جلس سوق يبقى ضطينا وان كجام هاد عنينا يا ولي وحد جاي سنة سام وربه هنتا سيتي سيداتني سجل دي بعبر إف إم ميج هارتس أيام نجد جاي سنة سام جستها حجاء قد كوجرا هدي عن جانس كيسيا لو سمع لي كل جستي واتهاي دجستها سنة قد كأيا كجواب بالسوا حن رجينا يا إن وديب كقصق بقاضن ضانو إنتو أسعد برامج كينا وأنت تجدد الأمر الذي يجب أن برامش كسلامها جمعها الأمر الذي يجب أن يكون في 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 أول بهنت سيتي فرينتا قعنت إذا كجرت هذه أنا يقدر جيستان وحويري السلام عليكم وانيدين سلام يا بهذا دديها شبرام مش كسلامها جمعها سدى وكذا وحان هل كان كسلام يا أنت أصحابتي إذا وأنا كلا قد قادين سدى وكذا وحان هل كان كسلام يا بويري هو إذا معانا به معان يا سدى وكذا أنت ما خلك يجي مو قيد تقانو ما قاعدون وعبد فتاح أو كم قاعدين السكي وما سنتها لجستي سدوا عن البرامج كنا قالوا سوق يبقى ضطينا وإن كجام هاد علينا يا ولي واحد لسه عتام برامج كسلامها جمعها إيه ورباهين تسيتي سديتني سقال دبي إبر إف إم ميجا هرتز أيام نقدر دقيس نيسان دقيستا حجة إفرين تصور دري هدي أن فرين تيسا ويجو دقيستا نوح ويري السلام عليكم مجا عجوا فردوسو فانكا بتري وحنجوجا حافظة هنتو ذاك وحن هل كان كسلام يا أنت إتقاني أنت أني أقوني يا سيدو كلا أصحاب تيدا ميل والبعي تزيين وحن ليا هاي جمعة ونكسن جمعة مبارك وما هسنتا سيدو عنا برامش كان غلا سوقي بقاضة طيفر توز عدي وان كاقام هذا علينا يا ولي وحد دقا سنة يساوى برامش كسلام هاجي وبهين تسيفتي دقا استا حقائي خطك كجرا لو سلام عليكم دقا استي السلام عليكم وعليكم السلام هون ومقعي هل كاجوكتو dagaystaasi naqad ka ayaa ka go'ay balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka hadii aan eego warqadani hambalyada dhalashada ah ee gacanteeda ku soo dhacday warqadan waxa la yiri waan idin salaamay dadhiyaasha barnaamijka salaamaha warqadani waa hambalyo dhalasho ah waxaan diraya baaliyay dadka kala ah hooyo farxiye abdi xasan iyo hooyo xaliimo axmed sheekh iyo sidoo kale هاي عاشو قويس يصيدو كلا أبا محمد حسين عمر يصيدو كلا أبا عبد حسين عمر يصيدو كلا أبا عبد الله حسين عمر يصيدو كلا أبا يحليم عبد حسين يصيدو كلا أبا ينعيم عبد حسين يصيدو كلا باليري أبا عاش عبد حسين يصيدو كلا أبا سهر عبد حسين باليري يصيدو كلا أبا سعادة عبد حسين يصيدو كلا أبا حمدة عبد حسين يصيدو كلا أبا sidoo kale baaliri waxaa diraya abaayo safiye qaasi shariif iyo sidoo kale abaayo raaqiye maxamed yariiso sidoo kale abaayo hani maxamed yariiso iyo sidoo kale baaliri abaayo ifraax maxamed xuseen iyo sidoo kale abaayo abuube baaliri maxamed abdu xuseen iyo sidoo kale abuube abdi maxamed xuseen iyo sidoo kale abuube hanad maxamed حسين الله يقان باليرها نضيرة إيو سيدو كله أبو عبد القيس قاسم شريف حريد إيو سيدو كله أبو ليبان قاسم شريف إيو سيدو كله أبو بهانت قاسم شريف إيو سيدو كله أبو إبراهيم عبد حسين باليري داد كاني أو ما قشان ودان وحي تهنيات بلاشاه ودريان
وفاضمة محمد حسين أو ويل وقد شيء دق ماذا كاران إما قالوا مقدشة عاصمة ضلك ولك سي أو لوجو ما قاعد دري محمد بشير محمد ويلك سي وحن لين ها هو يصابر بار أو نقاكي دت كيسة دل كيسة يقول بدين تيسة أنفع دت كيسة نايكون استانو هو يا بنا ونقضى وهل وما هسنت هاي سيدا وعن برامج كأدنا قالوا سوقي بقادتنا وان إذن كغام هذا علينايا إن دقستا حقا إفرين تصادري هدي أن فرين تيسا إيقو دقستا نوحا ويري وان إذن سلامي بهذا سي تي إف إن قلب مناكسن وحان جوغا بيتري حافظة كل مسمى وحان هل كان كسلامي يا انت مقل كيغي موقل كيغي تقانا وما هسنت هاي دقستا حقا إخدت كجر الله سلام عليكم دقستي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودا ولا المقعي هل كاجوكتو محمد صالح حافظ افراد محمد صالح حافظ انت ذاك سيده لو دغسنا يا افراد تسع ولا الله يا سلام يا صادق ام حسن ايه معاني ابي معان يا ارضي اسمك اللي قطع واتها ما جرت محمد عد اسقا سهل كان ابو سلام يا سو وام حسن تاي محمد سيده وعن برامج كان قال سو قيب قادتينا وان كذا مهد علينا فرين تحكتا يجي أنت إذا كجرت هدي أنا يجو دقيستان وحويري السلام عليكم بلسا أن كور مري دقيستا قد كجر الله سلام عليكم دقيستي الله سلام عليكم وعليكم السلام هو نقول حي سود هو مقعي هل كجوتو الله سلام عليكم وعليكم السلام سود هو مقعي هل كجوتو أبا واحد تجاه حافظ أنتوا يا جيران قصر يري مقعاق إيه ماشا مقعاق هونو واتهي هوني يا سلام يا سا وما هسانتا هونو سيدو عاند برامش كان غلصو خيب قادتينا وان كاقا مهد علينا يا بلسو حرجينا يا إن أدب كاقا صولابان دونتو انتو أسعد برامشك دغستان وحويري السلام عليكم والدين سلام يا اصحاب تا قلب وناكسن قلب لميد ايان كلنا مغعيغو وا نشاط وحن جوغا بتري حافظه انت وداك وحن هلكان كسلام يا ماي اصحاب تي دا ايغو قالق اه او ايدل وا ما سنت دغست سيده وانا برامج كان غلا سو قيب قادتينا وان كغا مهد علنا فرين تحكتي غانتيدو كجرت دغستان وحويري السلام عليكم اصحاب تا سيتي قلب وناكسن قلب لميت ايان كلين هاي دا قيستي مغا عيقو ومريم عدي او جوكت بيتري طولة دا كلون دي انيقا هل كان وحن كسلام ايا ومدى صوماليات او اذل وما سنتا هاي مريم عدي سيدا وعنا برامش كان غلسو خيب قادتينا وانكا قام هاد علنا اديق ايداد كرير كلون دين وحايدين ليا هاي قلب وناكسن جمعا دا ها ايدين معناتو ولي وحاد دا قيسان ايسان وبرامش كا سلامها جمعها اي ورباهين تا سيتي سيدات النساء قال لي بعبر إف إم إيه هارتيس أياد نقلص وأياد نقدر دقيس النساء دقيس يا شيء نجعلني برا مش كنا قلص وقيب قاتن وحنا قلص وحريد كرالين كذا عدل لحظة نيكول واتني سدح لواتني سدح لحظة نيكول سدح دقيس تها قد كوجر هدي عن جانس كيس سيا الله سلام عليكم دقيس تي وات دو بيتر دقيس تها سين قد كأيا كجو إبل سو حن رجينا يا إن أوديب كذا ساقب قانون دانو إنتو سعد برامشك. استاها حجة اسمها قد كا كجراها دي عن جانس كيس سياه. الله السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام صدبو ما قاعد هلك جوكتو. ملك عبد الله برال أوجو مشينك. هو نو حافظ مشينك سدوا لو قد جسنا يا برامشك. سبيان. يا سلام يا سا. يا سلام يا سا هويلي فردوس اويس ابي عبد الله البرال هويلي احمد احمد ابي علي محمد انت مخي مخي كي تقادي ولا له وما سنت هون عمرك لا صوت تجي انت سمي جرت عيد ات هلكان سي قاسا او سلام يا سو اريا سقاشك سلام يا بس وما سنت هون قور حي سده وعن برامج كان لا قيب قادتينا وان كغام هاد علينا يا سلانتا اي سلانتينا ميت لميت كقروح بدن كسو غوداي كشي لابت سهره ايان هودا كو سو مرسينها وما سنتهاي ولي وحد دغيسنيسان وابراهيم تا سيتي سديتني سغال دي بي ام ار اف ام ميجا هارتس دانك فريماها
وابريل 6 فرتن 18 18 7 halkaas intaas inoo la soo beegsan kartaan waa 6 2 3 6 2 3 6 waa leenkii daacada dhageystaha xiga ee fariinta soo diray hadii aan fariintiisa weega dhageystaan waxa uu yiri assalaamu calaykum baahda barnaamijka waan idin salaamay magaceygu waa cabdale oo loo yaqaano cadka waxaan joogaa buu yiri xaafada kulmis waxaan halka dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaana iyo sidoo kale saaxiibadayda igu qaaliga ah bay bay buu yiri siti galab wanaagsan waa mahadsantahay dhegeysta sida wacanad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa fariinta xigta ee gacanteeda ku jirta haddii aan eega dhegeystaan wuxuu yiri magaceygu waa cabdirasaaq maxamed waxaan joogaa buu yiri xaafada horseed waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo hooyaday macaan iyo aabahayga macaan sidoo kale inta walaalahayga dal iyo dibid meel walba ay joogaan waan salaamayaa waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa buu yiri dhegeystahaasi qof agteeda qaali ku ah waa maryamo maryamo inoolow inta ay nooli jirto waa mahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelina dhegeystayaasheena dib nagala soo qabsado waxay nagala soo xiriiri karaan leenkii idaacadda 6 2 3 6 halka ay farmoraad noogu soo diri karaan waa eber 6 7 4 2 18 7 7 eber 6 7 4 2 18 7 7 barnaamijkan waa barnaamijkiinii hee salaamaha jimcaha hee ee warbaahinta city 89 eber f m meegha artis ayaad naga dhagaysanaysaan dhegeystayaasheena jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 6 2 3 6 halka ay farmoraad noogu soo diri karaan waa eber 6 7 4 2 18 7 7 waa eber 6 7 4 2 18 7 7 barnaamijku waa barnaamijkiini hee salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89 eber f m meeg hartis ayaad naga dhagaysanaysaan halka aad baraha bulshada aad ka daaman kartaan city f m somali.com dhegeystaha fariintu soo diray haddii aan fariintiisa weega dhegeystaan waxa uu yiri assalaamu calaykum bahda city galab wanaagsan galabnimid ayaan ku leenahay dhegeystay magaceygu waa sacad yuusiman oo joogta xaafadda kulmid waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyadee farxiyo iyo sidoo kale aabahayga beytiri maxamed sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaasheyda igu qaaliga ah ee khadiijo iyo sidoo kale dhammaan asxaabtayda waan salaamayaa waa mahadsan tahay dhegeysta sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha xiga ee fariinta soo diray haddii aan fariintiisu eego dhegeystahani waxa uu yidhi assalaamu calaykum baadiyaasha barnaamijka galab wanaagsan waa diin salaamayaa waxaan rabaa inaan halkani tahniyad aroos ah ugu gudbiyo aan ka gudbina baytiri anagoo kale ah ramlo cabdiraxmaan iyo sidoo kale cabdirashiid cabdulaahi iyo sidoo kale faadumo cabdulaahi iyo sidoo kale fartuun maxamed iyo sidoo kale baaliiri khadiijo cabdiraxmaan iyo sidoo kale maryan cabdulaahi anagoo ah dadkani oo dhan waxaan hambalyo aroos ah u diraynaa walaasheena milyuun oo ku aqal gasho baytiri magaalada tanijoor caasimada dowlad goboleedkani hirshabeelle waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystayaasheena jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 6 2 3 6 halka ay fanfaraad noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 2 18 7 7 waa eber 6 7 4 2 18 7 7 dhegeystaha xiga ee fariinta soo diray haddii aan fariintiisu eego dhegeystahan wuxuu yidhi assalaamu calaykum magaceygu waa maxamed waxaan joogaa buu yiri tuulada baarey ee gobolka nishabeelaha dhexe waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha city f m iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo sidoo kale walaalahayga iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana bye bye city f m jir oo joog waa mahadsan tahay dhegeyste sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaya adiga iyo dadka reer baarayn waxaan idin leeyahay galabta ha idin wacnaato weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89 eber f m meeg haartis ayaad naga dhagaysanaysaan dhegeystayaasheena dib nagala soo qabsaday waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda
halkaa ifir muqraalay si toos ah noogu soo beegsan karaan waa eber 6-7-4-2-8-8-7. Fariinta imikaa gacantayda ku soo dhacday dhageystahan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Salmaan oo jooga xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intaan maqalkayga muuqayga taqaana iyo sidoo kale hooyaday Maryan iyo sidoo kale aabahayga Macaan iyo sidoo kale walaalahayga meel walba ay joogaan. Waxaan si qaas ah halkan ugu salaamayaa meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan dhageystaha xiga ee qatar ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacay halkaa joogto? Asmiin Maxamed, xaafadda Mishin joogto. Xaafadda Mishinka sidee loogu dhageysanayaa huuno? Si wacan. Waa tahay, yaa salaamaysaa? Hooyada yaase. Haye, yaa kaloo salaamay? Walaalihii. Ma jirtaa cid aad halkan si qaas ah salaan hawada ugu marsiinayso? Hooyadee. Waa mahadsan tahay quruxee, sida wacnaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sii shaqaynaa. Warqadani gacantayda ku jirta haddii aan eego waa xaaliri, waa warqad hambalyo dhalasho ah. Waxaana dirayaa baaliri dadka kale ah: hooyo Maryan Muuse iyo sidoo kale aabe Cali Ibraahim Beesh iyo sidoo kale baaliri abaayo Deeqo Cali Ibraahim iyo sidoo kale Ibraahim iyo sidoo kale abaayo Sahro Cali Ibraahim iyo sidoo kale Ibraahim iyo sidoo kale abaayo Asmo Cali Ibraahim iyo sidoo kale Yuusuf Cabdinaasir Gane iyo sidoo kale Cali Maxamed Deeqo. Dadkani oo dhan waxay tahniyad dhalashada u dirayaan dadka kale ah: Nafiisa Cabdullaahi Xuseen iyo sidoo kale sayigeeda Yacquub Muuse oo wiil ugu dhashay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Wiilkaasi oo loogu magac daray baaliyiri Cabdullaahi Muuse, waan yiraahday Cabdullaahi Yacquub Muuse. Cabdullaahi, waxaan leeyahay soo barbaar oo noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo weliba diintiisa anfaca. Waxaad dhageysanaysaan qeybihii dambe ee barnaamijka salaamaha jimcaha dhageystayaasheena dib nagala soo qabsaday linki idaacadda 6-2-3-2-3-2-3-2-3 ayaa si toos ah u soo beegsan kartaan. Halka afar qolaal noogu soo diri kartaan waa eber 6-7-4-2-8-8-7 waa eber 6-7-4-2-8-7. Fariinta xigta ee gacantayda ku jirta dhageystahani waxa uu yidhi: asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Muqtaar Buuri, waxaan joogaa xaafadda Hantimadaa, gaar ahaan laanta 3-aad. Waxaan salaamayaa shaqaalaha City, sidoo kale waxaan salaamayaa Buuri asxaabtayda igu qaaliga ah oo uu ka mid yahay Qaalid iyo Saadaam. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Buuri inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, inta jecel iyo weliba inta ina cedbay City FM jir oo joog. Waa mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay dhageyste, waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad dhageysanaysaan waa warbaahinta City 89.9 FM megahertz ayaad naga dhageysanaysaan. Dhageystaha xiga ee fariinta soo diray, haddii aan fariintiisa u eego, dhageystahan wuxuu yidhi: asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaaboluul oo joogta baaliri xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Macaan iyo sidoo kale aabahayga Macaan iyo sidoo kale intay maqalkayga muuqayga taqaana. Waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa maay xaajigayga Mustaf, waan ku salaamay xubi. Waa mahadsan tahay dhageysta sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinaa. Dhageysta yaasheena jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan 6-2-3-2-3 ayaa si toos ah u soo beegsan karaan. Halka ay formulada noogu soo diri karaan eber 6-7-4-2-8-7 fariinta ugu dambeysa ee gacantayda ku jirta haddii aan eego dhageystahani waxa uu yidhi: waan idiin salaamay daadihiyaasha barnaamijka salaamaha, magacaygu waa Aamina Imaan oo loo yaqaano Ilig, waxaan joogaa Beetri xaafadda Buula Makiino. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa asxaab igu qaali ah ay ka mid tahay Firdowsi iyo sidoo kale Nashaad iyo sidoo kale inta aan halkani kusoo koobi karin balse asxaabtayda oo idil, waan salaamayaa
sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Beetle hooyaday macaan iyo aabahayga igu qayliga ah. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Beetle in may gacalyahayga MMC waa mahadsantahay dhageystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Guud ahaan dhageystayaal, daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmirayaa barnaamijka salaamaha Jimcaha oo aad ka dhageysanayseen oo aadna ka daawanayseen warbaahinta City 89.9 FM ee gaarta saalka. Daawadayaasheennana ay naga daawanayeen barta internetka iyo online-ka baraha bulshada cityfmsomali.com. barnaamijka waxaa idin daadihinayay waa anigoo ah Sare Cabdixuseen Sahar Wadani, dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, dhanka farsamada waa Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay. Aniga iyo asxaabta barnaamijka igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay Jimco wanaagsan, Jimcadaha idin wacnaato.